dadku waxa ugu daran dadka ka abaaruuba dhinaca maanka amba maskaxda. Waxaanan idhaahdaa anigu waxaan u bixiyey khumaasiyatu tasaxur, shanta qaybood ee abaarnimadu qofka ay kaga dhacdo ta ugu daran waa shan nooc weeyaan. Amba waxaan u bixin karno abaarnimo uun ma ahine lamadegaannimo tasaxur, lamadegaannimo maskaxeed hadday kugu dhacdo waa mushkilad aad u badan, waxaa loo yaqaano atasaxur alcaqli. Waxaa taa ka iyana lamida inay kugu dhacdo atasaxur alqiyami, haddii aada weydid valeero iyo qiimado qiyam aada had iyo jeer wax ku socotid oo iska badbedileen oo had iyo jeer ku amiisaan marka aada weydid waa problem. Marka waxaa kaloo jira atasaxur alfikri, dadku markay aqoon badan ayna lahayn waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano abaar dhinaca urinta fikriga ah, yacni waxa weeyaan wuxuu noqdaa sida gaari faraska Ethiopia iyo dhulkaa ka jira ee marka faraska la wado laga xidha dhinaca hareeryaha oo dhan uun arkayo oo wax kale arkayn bini aadanku saasay noqdaa. Marka taasina waa nooca loo fikira markay kaa ba'naato. Tasaxurka afraad waxaa la dhahdaa waa abaarnimada ku dhacda dhinaca siyaasadda. Tashanaadina waxa weeyaan waa ta ku dhacda dhinaca manhajka, manhajku waxa weeyaan habka wax loo arko ee wax loo baaro. Intaba waxaa ka aabo ah maskaxda oo laga abaaroobo.